malayn maayo muuqaalkan qof Soomaaliyeed intuu gaaro in uu like iyo share uu ka baqiilayo bal wax yar ila daawo ciidankeena Soomaaliyeed ee jiida ku jira sida raashinkoodii qoto duruurigii ay dhuunta marin lahaayeen loo dhacayo iyadoona bajaajyo laga buuxsanayo raashinkoodii waa kan fiiri إن كان الله يقول عقوبة إذا كسر بحر لا إله إلا الله هويين Soomaaliyeed baa qabla maya wiilashoodii jiida jirana waa kaarashinkooda sidaas bajaajyada loogu shubay oo fiir meeshan qaybta ka taagay in kaar idin ku dhacday waxaan idin ka codsanayaa mar kale in fariintan aad meel dheer gaarsiidaan oo aad u geysaan madaxweynaha qaranka iyo taliyaha ciidamada xoogga Generaal Odawa Yuusuf Raage oo haddii uu muuqaalkan gaaro aan hubo in uu wax weyn ka qabanayo dhibka ama boobka halkan ka socda oo ciidankii uu hoggaanka u ahaa raashinkoodii sidaan loo boobayo sheer garay muuqaalkan oo fogay ha dheelsan codsi waay sheer garay walaalka ama walaasha ayaa ciidanka qaranka ku jirto raashinkii ay dhuunta marin lahaayeen iyagoo furunta joogana waa sida bajaajyada looga buuxsanayo sheer garay marka ha dheelsan waayahay xogta oo dhameystiran ayaan kula wadaagayaa isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa laga daaweynayaa hameeyirida ragga waxaan xaadir kugu ah isbitaalka dhaqaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqeynayay cilmiga cudurrada ragga ciidamadeena sharafta leh ee geesiyaasha ah mar waliba waxa ay qorraxda iyo qabowga ay u taagan yihiin sidii ay bulshada Soomaaliyeed oo aan inagu kamid nahnay ay nabad ugu ladi lahaayeen guryahooda laakiin dhanka kale waxa jiro dad saraakiil sheeganaya oo sumcad dilaya hoggaanka ugu sareeya ciidamada qalabka sida taliyaha ciidamada guud ee militariga Soomaaliya Generaal Odawa Yuusuf Raage waa nin ku suntan ilaalinta xuquuqda ciidanka qalabka sida ee uu maamulka u yahay laakiin generaalka waxa ka hoos shaqeynaya saraakiil macaash ka raadinaya garaamka ciidanka halkan fiiri waa duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gaarigan waxa uu urarnaa gobolka Shabeellaha Dhexe sida aan xogta ku helay wasaaradda gaashaandhigga ayuuna ka soo baxay meel dhexe ay saraakiishii gaarigan weyn watay ku istaajiyeen iyagoona bajaaj ku raranaya markaasi raashinkii ciidanka furunta jooga loo waday fiiri wiilka Soomaaliyeed ee la rabo inuu argagixisada u bagac dhigo wiilka Soomaaliyeed ee la rabo inuu naftiisa halkaas uu ku haligo raashinkii sonkor iyo bariiskii sonkortii uu sheexa ku karsan lahaa iyo bariiskii uu dhuuntaas marin lahaa haddii sidan dad macaash raadis ah ay uga buuxsanayaan bajaajyada oo suuqyada magaalada Muqdisho ay ka iibsanayaan sidee buu askarigaas ku noqonayaa askari moral ahaan u dhisan isla markaana cadowga si niyad ah ula dagaalamo iyadoo la og yahay in askartu mushaarkooda markii horeba uu ahaa wax yar oo reerahooda uusan ku filneen haddana askarigii jiida ku sugnaa ayaa risaq laga raadinaya raashinkii garaamkii loo waday inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un waxaad arkaysaa furmaha dagaalka markay ciidanka ku jiraan in lagu leeyahay baabuurtii qaar ayaa shidaalka goosatay sidaasina gaarigaas wuxuu ugu gacan galay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta baabuur shidaalkiisii markaasi dad dhaqaale ay ka raadinayaan iyo ciidan garaamkoodii dhaqaale laga raadinayo sidee buu ku soconayaa qarankaas war madaxweynaha qaranka madaxweynaha Xasan Sheekh iyo taliyaha ciidamada xoogga Odawa Yuusuf Raage iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha sirdoonkaba waxaan u sheegaynaa in arrinkan wax laga qabto ma ahan dacaayad aan dacaayadeeno saraakiisha ciidamada qalabka laakiin waa muuqaal itus oo itaabsi ah ma ahan dacaayad waa muuqaal cadeymihiisa wato waa kan aad arki kartid gaarigan waa gaarigii ciidanka xoogga fiir shaabadiya ku buufsan waxa laga dajinayna waa u jeedaa waa sonkor iyo bariis iyo bur iyo saliid waana garaamkii loo waday ciidanka furunta ku sugan taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed Generaal Odawa Yuusuf Raage waxaan u sheegaynaa haddaan warbaahinta nahnay in kuwa sidaan samaynayo gaarigan taarga numberkiisa waa taqaanaa taliye sarkaalka ku qoran waa taqaanaa cidda wada waa taqaanaa guutada iyo qaybta ay ka tirsan yihiin waa taqaanaa raadi oo maxkamad la tigso dadka noocan kugu sameynay waxaan ognahay in 2 bilood aad ku sugan tahay jiida hore ee dagaalka waxaad halkaas u joogtaa qorraxdaas iyo qabowgaasna ay kugu dhacaysaa taliyo in wadankaaga aad xoreysid laakiin magaaladii aad ka soo tagtay ee Muqdisho ahayd markii aad garaamka ciidanka aad ka dalabtid wadada dhexe saraakiisha baabuurta wado ee amarka iska leh bajaaji ay intay keensadaan bay ku qaadaan
raashinkii waxaana lagu soo gaarsiiyaa adiga iyo ciidankaaga furmaha ku suganba garaam aad u yar marka loo fiirsho garaamka muqdisho laga soo qaaday ama wasaaradda gaashaandhigga la xisaabtan muuqaalkan dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa qof Soomaaliyeed oo damiir leh haddii aad tahay wallahi ciidanka qaranka waa meelaha aan la iska soo marin wadan walba ciidankiisa xooga lagama soo maro tan waa xaniya taabad caadiya in ciidankeeni qaranka jidiinkii ay dhuunta marin lahaayeen iyagoo cadawga kula dagaalamaya shabeelooyinka iyo hiiraan in garaamkii ay dhuuntaas marin lahaayeen in risaq laga raadiyo oo waliba si public ah risaq looga raadinayo wallahi haddaad muuqaalkaas fogeyn weysid oo aad sheer gareyn weydid oo aad ciidanka iyo dhammaan saraakiisha aad gaarsiin weydid adigay gudnimo kugu tahay ma qaadan karo waan awood inaan ka aamuso laakiin dhiigga Soomaalinimo ayaa ii diiday inaan waxan ka aamuso sababtoo ah haddii laga aamuso arrinkan wuu sii soconaya laakiin haddii muuqaalka la soo bandhigo oo taliyaha ciidanka iyo madaxweynahaba ay kula xisaabtamaan saraakiishii waxaan sameeyay oo sidaan markaasi garaamkii ciidanka u dhacay oo u boobay mar dambe ma soo noqonayso fogey marka oo muuqaalka ka qayb qaado nabadgelyo